madaxweyne ku xigeenka Jubaland maanta waxa uu xilalkii u kala wareejiyay qaar ka mid ah golaha wasiirada faafaynta warkaasi waxa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali waxaana uu Somali Cable Kismaayo uga soo waramay wasiiradan maanta wareejiyay wasaaradii ay hore u joogay sidoo kale la wareegay wasaaradaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay kana mid ah xubnihii hore ee golaha wasiirada Jubaland ayaa waxa ka mid ahaa wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda dastuurka iyo arrimaha diinta Jubaland Aadan Ibrahim oo xirsi oo haatan la wareegay xilka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubaland iyo wasiirkii hore u joogay wasaaraddaasi Cismaan Xuseen Haaji Fayruus oo isna dhawaan loo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubaland ayaa sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Jubaland Maxamed Yuusuf Cumar haatan la wareegay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubaland ayaa waxay dhamaantood sheegeen in ay faraxsan yihiin xilalka ay wareejiyeen iyo sidoo kale xilalka ay la wareegeen iyagoona ka sheekeyay marxaladii ay soo mareen wasaaradii ay hore joogeen wasaarad intan joogay waxaa ku soo kordhay oo dheeri ah muddo waxaan ka shaqeynaynay strategic balanki dowlad goboleedka Jubaland oo 3 sano oo la indoos gareeyay oo la ansixiyay golaha wasiirada waa laga ansixiyay madaxweynahana uu soo saxay haadirkan waxa socdo sahan oo workshop kiis hadda bilowday oo DHS ee Somalia Demographic Health Survey oo lagu talay hooyooyinka umusha ah ama kuwa oo caruurta yar ee da'dooda ay ka yartahay 5 sano aad bay ii hambal gareynaysaa sharaf bay ii tahay in aan maanta la wareego wasaaradda labaad annagoo ku jirna sanadkii 3aad ee aanu golaha wasiirada dowlad goboleedan weyn ee Jubaland aan xubnaha ka nahay ma aha waxaan gaar u astaahilo laakiin waa sharaf nalala maagay weeye ilaahay baa ku mahadsan Jubaland waxay istiidada uga duwan tahay Soomaaliya iyo dowladda dhaxaba agaasimayaasha guud waa dad xirfadla ah oo aan qalqaalo lagu keenin imtixaano ku yimid taa waxay keentaa inayba iska sahlan tahay shaqadii wasiirka waxaan rajaynayaa inaan si fiican u wada shaqayn doono shaqaalaha wasaaradda ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ugu ceeb astro wasiirkii hore ee deegaanka macdanta iyo biyaha maantana tirsanaya wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta wasaaradda iyada waxyaabaha ay qabatay halkan ay ku qoran yihiin ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo waxaa halkan ah oo wareejin doona LOA-yadii agreementiskii wasaaradda ay gashay halkanna waxa ah xeerarka wasaaradda halkanna waxa ah strategic plan-ka wasaaradda gaarka u ah meelaha aan u socono halkanna waxa ah heshiisyada aan ku jiro wasaaradda ama ha kula jirto hayb kale oo caalami ah kula jirto waxyaabaha aan qabanay kuwa weyn hanti waa xafiiskan waa 4 baabuur oo wasaaradda ku isman laakiin wasaaraddu ay mid leedahay waxaan rumaysanahay hal gaari garaash buu ku jiraa wasiirka si qoraal ahaan ugu wareejin doona wasaaraddu markii anagu aan nimid oo aan Maxamed Cabdi Maxamed Jawhar kala wareegay waxay ku ekayd maxkamadda Kismaayo si fiican bay shaqo u socotay laakiin waan sii dhaqaajinay waxaan ku fidinay mobile course baan sameynay waxaan guda galnay gobolka Gedo waxaan maxkamadda kasoo dhisnay Doolow Balad Xaawo Luuq waxaan anigu tagay oo ka dhisay tii gobolka iyo tii degmooyinka Garbahaare waxaan ka dhisnay baar dheere dhammaantood iyagoo dokumentada ah yaalaan Garbahaare iyo Kismaayo waxaa nooga furan xarumaha khilaaf bixinta dhinaca dhaqanka runtii waxaan dareemayaa culays culays mas-uuliyadda ay leedahay waxaan joognaa wasaaraddii runtii hadda aan joogno waa wasaaradda noo ah lafdhabarka haddaan nahay ummad runtii islaam ah meeshii la rabo inay runtii wax ka hagaagaan kadibna ay ummadda dib u hagaagto aad ugu mahadsan yahay wasiirka waan soo wada shaqeynay laakiin kadib anoo runtii kaashanay ilaahay iyo ragga ila shaqeynaya waxaan rajaynaynaa inaan inta ka sii wadno annagoo aan isdhihi karno waxaan u baahannahay wada tashi kalsooni uurkooli waan ummadda u adeegi doonaa waxaan sameyn doonaa insha Allah ta'ala inaan dadaalkeena si dheeraad ah aan sii wadno waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay nagu ceeb astiro dhammaanteenba
مدحوين الكوحيقين كاكو بادي تشبالان وقوب جوكا حلو رجنتا وكدا عضي حرومكا لدوانا عيا وحا ولدر دار ما يحمناها قولها وزير ردا إحلالك اللوريقي وحانا وشيقيا مركا هالكي وزير كياني وهقان كاها وزير ردان وحقبتك ضد بضن بالي لكن ميالو البنبه هقان كاها هقان كاس شرف وضن بكوهلا هذا مركب وزير هذا أن مانته هلكو كلا وريتني نهرشوا بلان نهرو حاوسوا مرن مانته وزير فيروس وماشي وكبل لبنو جاي ماشي وكانه كوفا رب ضم بوريتني مركب هذا بمه زنتهم هلكين نكسيلا بتشبارة وزير كديني من الجانسية وزير هذا كنا واحد متمد شقارها تتكسر شقيي إن هذا احترامتي محمد خاسم على وحر تي في جا سومالي كيبل مجالة دكس مايو